السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن عبد الناصر ضيق waxaad laacu rasaf mar qarni kasta kadib 1720 waxa ka dilaacay Faransa cudur daacuun ah kaasoo dilay 100,000 oo qof hal qarni kadib 1820 waxa Indonesia Thailand iyo Philippines ka dilaacay cudur daacuun ah kaasoo galaaftay milyan qof hal qarni kadib 1920 waxa dilaacay sidoo kale virus ka halis badankii hore dad badan laayay hal qarni kadib 2020 waxa dilaacay cudur lagu magac daray fayraska corona kaasoo oo caalamka ka dilay nus milyan caalamkana galiyay khalkhal waxa sidoo kale isbedelay cimilada waxaana siyaaday heerkulka 10 sano ee u dambeeyay waxay ahayd sanadihii ugu kulaylka badnaa oo ay diiwaan geliyeen 3 wakaaladood oo caalami ah dunidu dhaqso ayay u kululaanaysaa taas oo saameynteedu ay tahay isbedel waqti dheer qaar ayaa waxa ay sheegeen in sanadka 2020 uu yahay fursadii ugu dambeysay aan wax uga qaban lahayn dhibaatada taariikh ahaan heerkulka dhulku waa uu isbedelay celceliska heerkulka dunida hadda waa 1.1 centigrade oo ka sareeya sida uu ahaa ka hor waqtigii warshadaha waa dhawaaq yar laakiin mar horeba isbedel ayaa ku yimid dunideena arag Arctic kala barmuga barafka badda ayaa baaba'aya ilaa iyo dabayaqadii sanadkii 1970 heerkulku wali sare ayuu u kacaya qaramada midoobay ayaa ka digtay in fursadda wax looga qabanayo isbedelka cimiladu ay soo xirmayso sanadkan hogaamiyaasha dunidu waa inay sameeyaan heshiiskii ugu weynaa ilaa iyo hadda sida ay qorsheynayaan dhimista qiica ka hor kulanka weyn ee cimilada ee ka dhacaya magaalada Glasgow ee dalka UK bisha November markaas ayaan ogaan doonaa haddii go'aanadoodu ay himilooyin leeyihiin magneetiska dunida xoog isku bedelaya ayaa sababaya in dhammaan jihooyinka dunida isku bedelaan waxayna sabab u noqonaysaa in qorraxdu ay bedelato boos ay ka soo baxayso midaasoo kamid ah calaamadaha qiyaamaha Magnetic north is actually on the move right now, shifting away from Canada and towards Siberia. To find out why and what it means for this country, Stephen geeridiisii ka hor waxa waraysi la yeeshay BBC-da wuxuuna u sheegay inay dunidan sii jiri doonin oo uu imaan doono virus dile ah amaba samada uu kaga imaan doono dhagax weyn oo burburiya. To stay, risks annihilation. It could be an asteroid hitting the Earth. It could be a new virus, climate change, nuclear war, artificial intelligence gone rogue. We can and must use our curiosity and intelligence to look to the stars. We must do it now before humanity is overtaken by some disaster that we can neither anticipate nor control. wuxuu adduunku sii saaraya cagta burbur iyo jahwareer hagaag haddaba haddaad ka heshay macluumaadka channelka subscribe saar mahadsanid